aawo kale waa habeen kaftan iyo dardaaranba isla socda. Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, golaha wasiirada, labada gole aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda fanka ee Horseed oo runtii aan aad iyo aad heesahooda iyo murtidooda iyo muusigooda sida wax isugu maaragtay isugu maaragtay dabaridaan ama dabaridaan heesahan aad iyo aad u jeclahay, kooxda deegaan, kooxda nooga timid Koonfur Galbeed Janakwa saxmata Janakwa. Wax yar baan rabaa inaan ka yiraahdo Janakwa. Janakwa maxaad mursalaas la fadhinaa markaan dhinac u jeesto wuxuu yidhaahdaa kooxdan waa koox qaran, waa koox ula si fiican u dhegayso. Waa ii macnayaa marka Janakwa macnaheeda marka ilaa saddex jeer yuu ii macnayay. Waa isii loobaa isaga naftigiisa wuxuu iloobayaa inuu ii macnayay horey ugu macnayay. Marka Janakwa aan idin macnayo marka waa wax la jecel yahay oo qurxoon. Waan arkaysa inay qurxoonayeen dhalinyarada cawa. Waxaa intaas dheer Abwaan Shube oo ah maareeyaha murtidii madadaalada, golaha murtidii madadaalada, oo markii heesahaas uu dhacday gadaal u booday oo buug dheer wata oo qoronaya magacyadooda, wuxuu u maleeyaa inuu joogo 1972 heesaha hirgale inuu xulanayo kooxda. Waxaa ka sii darnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo markii heestii Muqdisho ammaanteedii ay bilaabatay uu soo kacay, waxaan moodayaa xoogaa inuu ridimka la qabsaday uu cayaari doono. Ma yeeline wuxuu u maleeyey inay sugayaan oo ay soo dhaweynayaan salaan uu kala daalay. Waxaan leeyahay goormu dhexda fariisan dhex istaagi doonaa uu la qabsan doonaa ridimka. Laakiin salaantii markuu soo dhameeyey mar labaad uu ku soo noqday waa soo fariistay. Maxaa la yiraahdaa martida sharafta leh oo caawa halkan nagala soo qayb gashay kooxda Kalamaan, runtii oo aan aad iyo aad u jecelnahay suugaantooda iyo murtidooda iyo runtii siday wax isugu aadiyaan. Oday Cabdulla wuxuu yidhi dowladda waa ogolahay, laakiin waxaan ogolahay markaan xilka hayo. Waxaan leeyahay hadda caawa laga bilaabo waxaa tahay maareeyaha golaha Kalamaan yaa tahay dikreta haysataa. Marka war fiican lagaa maqlo wuxuu sheegayna wax badan baa khalad ka aho. Qofka nala dagaalama kuma soo dirno, wuu ka yar badbadiyey. Allah mahad leh oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay meeshaan neecawda ah oo qurxoon oo wanaagsan. Waxaan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa, isaga naftigiisa caawa dhan wuxuu tusaayey nalalkan dardaarmaya. Waxaan ku yidhi waxqabadkaaga ku darso geedaha qaarna kareditka sidii dadkii kaa horreeyey kulli hawada qaadanin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lahaad shaqo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay, khaasatanna aan wax ka sii raahdo baarlamaankan tobnaad. Anigu waxaan aaminsanahay waayo haru joogtaan kama wado oo waa leeyahay maaha, laakiin inaad ka duwan tihiin
كي سجالات يسديدات يكوي كوري وحاود وانتهين كنتي وحاقيب كتهين أما أدهربوت كتهين حاصل انت يدقنا شها دولة نمو وهايد وحوري لو واي وديب نوردقين وحاد برنانك كي استاكتين وح الله وحي خلافة دولة نمو سيد واسكا كرايسيس وحوي وح لما نجريو هاد بدي بكي ماذا لأن وحلا ما ملايا شن يتوريو لما تملين دد جارا يه أو اللي بحالات هذا صومري أو صدق صنع دب على صومري إن ظروفه بدن إجران مركا وايمان أنا جانا ده صومالة أنا واسو مسنا هاي بخلاف يسكور ما دي مر واسو مسنا هاي يقفل بإنه سيدي سو بقرية واسو مسنا حقيقة وحي كفو قاعدين وح الله وحي خلاف أها وحي كفو قاعدين وح الله وحي دبعت وكيني كريد دول لماذا يد أمر دبودع وكيني كريد waxa arkaysan oo leeyahay waala qabtay waxay ka ahaayeen ee hormood iyo ka ahaayeen horseed ayay ka ahaayeen laaantood deganaashahooda iyo xasiloonadooda iyo wada shaqeyn laaantoodana wixii la qabtay laba qabteen marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin talabaad wada shaqeynta dawladda dhexdeeda ah waa maqleysan kalamaan oday wuxuu yiri meeshan wax laga dhifay ma jiraan waa sax dhaqankii siyaasadeed hore waa bedelnay oo waxaan ku bedelnay wada shaqeyn waa sax perfect ma jiro ilaahay umba yaadan bin aadan baan nahay khaldad waa iska iman dib waa iska iman kara laakiin waxaan ku dadaalnay in aan dhexdeena wada shaqeyno in madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan golaha wasiirada iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan dowlad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu sovereignty ah iyagu dowladnimada iska leh inaan wada shaqeyno waxa weeye wada shaqeyntaasna qayb weyn waxa ka ah golaha labada aqal ayaa qayb weyn ka ah tan saddexaad inaan kala madax banaannahay waa cadeynay in hay'ad walba oo dastuuri ah هذا كله كمدح بنائهين ويمقطع أو وح كل حجرة مجران ونرى أركي مايو وصح لا بواجرة لكن وحنقول عفني قلها وزيره من هوش وضع قبضان لا وضع أقلنا هوش وضع قبضان تاس حقيقة ووح كنت نجوع صب وحي كانت مركا إن شروع بدن أي عن صحيان wala shaqeynta waasaashe waasaad maqleysin 20 iyo 2 sharci yaan saxiyeen 20 iyo aan saxiyeen laba kalena waa hor waa la yaala macnaheedu waxay tahay juhdiga galiyeen iyo shaqada qabteen waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwi ka horeeyay waana ku mahadsan yihiin shuruucdaas waxaa kamid ah marka kii maanta ay aan saxiyeen oo ahaa shalay oo ahaa kii doorashada sharciga doorashada aad iyo aad ayay runtii ugu mahadsan yihiin annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso bacdamaa waqtidan marka la soo gaaro xoogaa ay timaado iskhilaafaad iyo cudur daro fara badan laakiin runtii aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinayaa sharcigaasna wuxuu ka bilaawday heshiiskii baydhabo iyo ka bilaawday baydhabo markaan isku tagnay baydhabo agreement dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaas isku tagnay iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle inta badan dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa oo qof walba uu saxay uu committed uu ku noqday qof walba uu saxay heshiiskaas iyo kii khayraadka qaybsiga khayraadka iyadana inaan isku raacnay oo aan wada saxnay waxay ay saxay aan wada saxnay in doorashada 2020-ka ay u dhacdo qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed dib in loogu celiyo awoodooda
waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqeynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska lahaa. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka oo single constitution yahdaa oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan aad matalayso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid boosaaso aad ka heshay iyo guud ahaan dalka oo dhan iyadoon cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi-party systemka, axsaabaan xoojin lahaa oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shaqsi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaabo inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay. Mid kale la soo baxay annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku burmood garayn karno, aan u sheegi karno shacabka. Xisbiga matalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorto. Laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi. Laakiin aad sheeganaysaan axsaab gaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka waa idinkugu codeynayaan shaqsi ahaan wixii aad tartay, dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaas waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanna maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15 milyan ama 20 milyan matalaya ay iyagu keeneen intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filayaa marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabbireenno dharkaas. Laakiin waa u daynay sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa. Hortiinaan ku saxiixayaa caawa waxaan codsanayaa labada gudoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday ha la ogaado. بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية الفدرال كسوماليات مركو أركي قضب كسديتني تدوات farqada koowaad iyo farqada labaad ee dastuurka markuu arkay qodobka 9-aad xarafka fa ee dastuurka markuu arkay warqada gudoomiyaha golaha shacabka baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo sharcigan waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku saxiixo sharcigan waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed. markhaatan u yeelaya ya wakas
ما إن شاء الله. طيب أفضل كرت المايك. وفرسان كرنا مرك وسوق قبل قبينا مركا وحان اوهم بلينا يا مركا انا بوقا دينا يا ان بارلمان كا لابد اقل اللي بانا شرفت له يا اوهم بلينا يا وانا انت انشيقا يوهي انا يهين ان بارلمان كان طبنات أنا أقول لك بفكر كيغا الرأي جاي كي وفي عنا إدل كصومري شعب كصوماليات شعب كصوماليات ودركتان إن دبل دخوسو علي أوديني إن قعنت الذين سوق قليي إن قلاها شعب كا أقل كسر الله وضوا يعرو أنا عاو هالك كوسي حي إن أندوني له إن قعنت كوكب ستان أوديننا aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan khaasatan dhalinyarada la yiraahdo 145 oo mustaqbalka iska leh oo qaarkood aaminsan inuu waqti badan ka lumay hadda awooda gacanteeda kugu jirta waxa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalin kala qaato oo aad codaysaan aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay qabiilka ka fogaada waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaal ah oo dadku dhan ay u siman yihiin maxaa yeelay waa markii ugu horeysay 10 sano ka bacdi awoodiini gacantii lagu soo celiyay waxaa laydin ka rabaa oo kaliya in idinkoo raali ah aad doorataan cidaa rabtaan waqtigii colaada isjijiidka iyo isriixa waa dhamaaday maanta waxay tahay qofka aad ku dooranayso ama xisbiga dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay marna ha ku dooran dan gaar ah marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano ayay ummadeenu dhibaateysnayd dhiig badan u daatay hanti badan iyo dhaqaale badan ay burbureen maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama wadadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay hadii awoodiina gacanta lagu soo celiyay waa inaad u gudutaan waajibaadkiina si nidaamsan xilkasnimo ay ku jirto oo dal jaceel ah oo wadaniyad leh dowladdan waxay ka shaqeynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko siyaasiyiinta waxaan leeyahay iimaansada shacabkiina iyo dadkiina iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay iimaansada karerid cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan hawsha socota hawshan waxay ka soo bilaabatay hadda waxba bilaaban waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd marba heer soo maraayay iyo marxalada soo maraayay waxay soo martay waqti oday dhaqameed ee uu soo xulayay oo xildhibaanada soo xulayay oo garwadeen ka ahaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore sheekh shariif uu ka ahaa waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo xasan sheekh ahaa isna waa in hansgareeyey kor u qaaday wuxuu ka dhigay 11 qof in erga ah inay idin soo doortaan saasaa halkan ku fadhidaan marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikh ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambeyso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddan dib ugu celinno marka kareeridka kulli waa la wada leeyahay ugu dambeyn hawshaani waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashada madax bannaan
iyaga laga rabaa inay la tashi ka sameeyaan oo ay kala tashadaan xildhibaanada, ay kala tashadaan xukuumadda, ay kala tashadaan civil society-ga, ay kala tashadaan dadweynaha guud Soomaaliyeed, ay kala tashadaan dowlad goboleedyada, ay kala tashadaan beesha caalamka ay kala tashadaan. Maxaa yeelay talada adaa ku nool iyada kuuma noola, laakiin shaqo sahlan maaha. Aan u duceyno Allaha u fudeeyo. Ugu dambeyn, sanadkan waxay ku aaday 60 guuradii ka soo wareegtay waqtigii aan qaadanay xurriyadda 1960-kii. Waa 60 jirsanay. Sanadkan July 1-deeda waa 60 jirsanay. Waxay leedahay marka xusuus gaar ah. Dabaaldeg weyn oo aan ku faraxno ma jiraan oo dalkii weli dhibaatooyin badan ayaa jira. Laakiin xusuus iyo taariikh aan wax ka baranno, aan wax ku qaybsanno iyo leedahay oo aan muujinno inaan intaas ka adagnahay oo resilient aan nahay oo aan muujinno dalkeen inaan dib u dhisanno oo aan muujinno dib u heshiisiin dhaba inaan galno oo aan muujinno sidii aan ku keen lahayn midnimada Soomaaliyeed aan ku keen lahayn. Macnaheedu waa inaan wada istaagno xusuustan 60 sano, 30 sano waxaan ahayn dal iyo dad midaysan, 30 sanona waa kala socon. Waxaan rabaa inaan wada ducaysano kulligeen. Intaan ducada bilaabin, waxaan idinka codsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay xusaan oo la isu diyaariyo oo qof walba qaybtiisa ka qaato, kaalintiisa ka qaato. Hadday tahay wax ugu yar geed inaad beerto, hadday ugu yar tahay inaad qashinka gurigaaga ka horqaado, haddii kalena aad saacad ama 2 saacadood usbuuci aad geliso danta guud aad geliso si aan u nadiifsanno qof walba meeshuu joogo. Hadda meeshaan joogna Muqdisho ay nadiif u noqoto, burburka ka muuqda ee aan qurxisanno, aan u ekaysiino dalkii siduu ahaan jiray, dal nabad ah oo bilicdiisa iyo quruxdiisa la soo noqday. Saas darteed qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo waajibaadkaas saaran xusuusta 60 guurada darteed, qof walba inuu isxilqaamo, uu kaalintiisa qaato, wax alla wuxuu ku tari karo dalkiisa iyo deegaankiisa inuu sameeyo. Aan ducaysanno marka, aan ducaysanno Ilaahay inuu nabadna siiyo, Ilaahay inuu dhibka naga dulqaado, Ilaahay inuu midnimo noo keeno, Ilaahay dhexdeenna inuu burcad isu mariyo ama farmaajo isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.